kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga wadaagga qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray shirka isbeddelka cimilada u diyaar garowgiisa oo xukuumadda ay wado. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeel Cabdixakiin Luqmaan iyo wafdi hoggaaminaya ayaa weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Jubbaland ayaa sheegtay in la fasaxay mashaariic xilligii farmaajo laga xiriiray gobolka Gedo. Golaha wasiirada maamulka Hirshabeel ayaa ansixiyay degmooyin cusub. ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacan ku haynta deegaanka Xanaanbuur la wareegay. Gudoomiyaha Cabdixaashi Cabdullaahi oo safar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay dalka. Saddex qof ayaa ku geeriyooday daadad ku soo rogmaday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen TV-ga Wadaag waa naga intaa.